ilaa u naxariistee waxaa goobtan maanta lagu aasay cabdimaalik cabdullaahi xaaji oo ka mid ahaa dhallinyaradii dhowaan ka soo cararay xeer milatari oo ku yaalla dalka eritriya kadib markii dowladda soomaaliya halkaas ay u qaaday. Maanta ayaa halkan lagu aasay markii xalay oo reer loogu diray gudaha degmada afkuuye ee gobolka shabeellada hoose. Cabdimaalik waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada waxbarashada ku jiray ee aaday tobabar dhanka eritriya qalalaaso xeradii ay ku jireen ka dhacay ee sababtay in xeradaas ay ka soo baxsadaan kol hore waxaa soo bandhigay dowlad goboleedka Puntland. Cabdullaahi xaaji oo ah aabaha dhalay cabdimaalik ayaa dalsan u sheegay in wiilkiisu uu ka mid ahaa dhallinyaradii eritriya loo qaaday, ugu dambeenna qofkii tuuriyada ku diray isaguu gacantiisa ku soo qabtay kuna xiran yahay saldhigga degmada Afgooye. Cabdimaalik cabdullaahi xaaji aldaha wuxuu ka tirsanaa ciidankii eritriya ka yimid kuwii kasoo goostay waaye dagarow ilaa iyo hargeysa iyo nimanka soo mara waaye, haddana waa yimid adiga muddo oo dhowr iyo toban maalmood uu joogaadeen waxa labaatan dhammayn wiilay saaxiib ahayna isku dhaceen, hadal ay isdhadhaafsadeen, waa isfeereen, kadib tooreya lagu dhuftay tooreydii u dhuntay marka talkiisa caadi ee ilmaha iskoolka iska dhigto ahay arday iska ahay waa baxay tobabar uu aaday ani maba ogeen ba xataa markuu baxay ma ogeen. Waa iga dhuntay waxaa layidhi ciidankii eltara xarooda ku jira cunugaagi waa la waday waa baxay eltara uu aaday laba sano iyo afar bilooda maqnaay waa kasoo laabtay raggii soo goostay oo ka mid ahay oo hargeysa soo maray jigjiga soo maray garow soo maray, haddana adigii muddo toddoba iyo toban maalmood ilaa labaatan maalmood camal uu joogaa. Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee tacsida ka qayb galay ayaa iyaguna ka tacsiyey geerida marxuumka. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka cabdimaalik cabdullaahi xaaji xasan, ilaahay kutaabkiisa midig ha ka siiyo. Hooyo intuu ka tegayna ilaahay subxaanahu watacaalaa samir iimaan ha siiyo caa'ilada, ehelada, hooyadiis, aabihiis, kulligood samir iimaan ala siiyo. Nin yar buu ahaa oo labaatan jir ah, geeridii baa ku timid, waa xaq. Waxaanu leenahay inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Cabdimaalik cabdullaahi xaaji xasan, ilaahay masaafigiis midig allah ka siiyo, intii uska bahan sabar iimaan allah siiyo. Waa ka ankaaq darnaa dishay, ilaahay masaafis midiga ka siiyo, wuxuu iska taban reer allah ka dhigo. Ilaahay intii uska bahan sabar iimaan allah siiyo. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. ilaa u naxariistee waxaa goobtan maanta lagu aasay cabdimaalik cabdullaahi xaaji oo ka mid ahaa dhallinyaradii dhowaan ka soo cararay xeer milatari oo ku yaalla dalka eritriya kadib markii dowladda soomaaliya halkaas ay u qaaday. Maanta ayaa halkan lagu aasay markii xalay oo reer loogu diray gudaha degmada afkuuye ee gobolka shabeellada hoose. Cabdimaalik waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada waxbarashada ku jiray ee aaday tobabar dhanka eritriya qalalaaso xeradii ay ku jireen ka dhacay ee sababtay in xeradaas ay ka soo baxsadaan kol hore waxaa soo bandhigay dowlad goboleedka Puntland. Cabdullaahi xaaji oo ah aabaha dhalay cabdimaalik ayaa dalsan u sheegay in wiilkiisu uu ka mid ahaa dhallinyaradii eritriya loo qaaday, ugu dambeenna qofkii tuuriyada ku diray isaguu gacantiisa ku soo qabtay kuna xiran yahay saldhigga degmada Afgooye. Cabdimaalik cabdullaahi xaaji aldaha wuxuu ka tirsanaa ciidankii eritriya ka yimid kuwii kasoo goostay waaye dagarow ilaa iyo hargeysa iyo nimanka soo mara waaye, haddana waa yimid adiga muddo oo dhowr iyo toban maalmood uu joogaadeen waxa labaatan dhammayn wiilay saaxiib ahayna isku dhaceen, hadal ay isdhadhaafsadeen, waa isfeereen, kadib tooreya lagu dhuftay tooreydii u dhuntay marka talkiisa caadi ee ilmaha iskoolka iska dhigto ahay arday iska ahay waa baxay tobabar uu aaday ani maba ogeen ba xataa markuu baxay ma ogeen. Waa iga dhuntay waxaa layidhi ciidankii eltara xarooda ku jira cunugaagi waa la waday waa baxay eltara uu aaday laba sano iyo afar bilooda maqnaay waa kasoo laabtay raggii soo goostay oo ka mid ahay oo hargeysa soo maray jigjiga soo maray garow soo maray,
هذا هذه مدة تطوي توم المود إلى لواط المود عملوا جوا سيدو كلا قار كم إذا أضيع شرنا كان كأي تعسيد كقب جلي أيها يبون كتعسية غير المرحوم ك إن لله وإنا إليه راجعون إن لله وإنا إليه راجعون إلهي هؤن حريستو مرحوم ك عبد مالك عبد الله حاج حسن إلهي كتاب كسيمدك هكسيو هو انتو كتغينا إلهي سبحانه وتعالى سمير إيمان هسيو عائلة هلا هو يديس بهيس كله سمير إيمان الله هسيو نين يربو أها ولو تنجرة يريدي باكتمد وحق لنا إنا لله وإنا إليه راجعون عبد المالك عبد الله جهسن إلهي مسافر زميلك الله كسي أنت أسكبهان سفر إيمان الله سي وكأنك أقدرنا دي شيء إلهي مسافر زميلك كسي وهو أسكتمن رير الله كدي إلهي أنت أسكبهان سفر إيمان الله سي إنا لله وإنا إليه راجعون إلا أن حريستي وحاقوبتن مانتا لغو آسي عبد المالك عبد الله حاجي وكمدها لأن يردي دوان كسو عرري حير بلتري وكمدها لدي بلتري كدبر كدبر في الصومالية حالكاسي وقادي مانتا يهلك لغو آسي وكمدكي حالي ويري اللي بلتري كدها كدبر أفكوية قبل كشبه الله بوسي عبد المالك وحاقوبتن هذا لأن يرد وحبرشد كجري آدي توبردن كإلتريا قال الله صح رضي كجرين كدعي صوبتين حردا سيك صوب بحسدان كل هري واحد صوب بندقي دولة جبلات كبنتلان عبد الله حاجي وها أبها دل عبد مالك أيها دل صن وشيء إن ويل كيس وكم إذا هذا لن يرضي إلتري الله قاضي وقدم بين نقف كي تريد كدري سقو قعنتي سقو صوب تي كنا حرين يا سلي قد كم إذا فقوي عبد مالك عبد الله حاجي الله بعقد السنة إذن كألتري كيمت كوي كسر قصتوي دقروا إلى يرجسي نمت سامر واي حتى الواي يمد هذه مدة أو نوري توم على الموضوع جوا هذا الواحد الله واتنا مين ويلي صاحب العين يسكون العين هذا اللي يصير نافسين واسفيرين كذب توري على ورفت توري دي أولن تبارك تلكيس هذه الماء سؤال كسرت وهاي أرضي وسكا هاي وابحاي توبروا هذه أنا ما بقول بحتى مركو بحاي ما بقول وأقول أنتوا حالي العين كي ألترى وحرودي كوجرا عنو جاي والله وضعي وعب حي ألترى وهذا الله بس إني أفر بلوض مغناي وأكسر لابتي رجع سو جوست يوكم دهاي أو هرجيس سومري جيجي سومري جرو سومري هذانا هذه مدة تطوي توم المد إلى لواط المد عملوا جوا sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee tacsida ka qayb galay ayaa iyaguna ka tacsiyay geerida marxuumka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilahi ha un haristo marxuumka abd malik abdullah haaj hasan ilahi kutabkiisa midig ha ka siiyo hooyo انتو كتغينا الهي سبحانه وتعالى سمير ايمان هسيو عائلة هلا هو يديس بهيس كله سمير ايمان الله هسيو نين يربو اها ولو تنجرة يريدي باكتمد وحق حمولانا انا لله وانا اليه راجعون عبد المالك عبد الله جهسن الهي مسافر زميلك الله كسي أنت أسكبهان سفر إيمان الله سيو وكأنك أقدرنا دي شيء إلهي مسافز ميديكا كسيو وهو أسكتبان رير الله كدهو إلهي أنت أسكبهان سفر إيمان الله سيو إنا لله وإنا إليه راجعون.